dawladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday eedeymo ka dhana 47 qof oo Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay luusadeen 250 milyan oo dollar oo lagu taagalay in lagu quudiyo caruurta baahan intii lagu guda jiray cudurka coronavirus. Bayaan ka soo baxay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa lagu sheegay inay tani tahay wax isdabamarintii ugu weyneyd ee shaaciyaan baarayaashu ilaa hadda. Eedeysanayaasha ayaa wajahaya eedeymo kala duwan, sida ka muuqata magacyadooda badidood waa Soomaali. Dacwad ogayaasha ayaa sheegay in eedeysanayaashu ay samaysteen shirkad aan faa'iido doonahayn oo qaabilsan quudinta caruurta oo fadhigeedu yahay Minnesota si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka nafaqeynta caruurta ee dowladda Mareykanku bixiso, kaasoo loogu talagalay in lagu siiyo cunto caruurta qoysaska dakhligoodu hooseeyo. Barnaamijka quudinta caruurta ayaa waxaa ballaariyay Kongreeska Mareykanka bilowgii masiibadii COVID-19 si loogu ogolaado ururo badan inay ka qayb qaataan. Waaxda cadaaladdu waxay tilmaantay in eedeysanayaashu ay si khiyaamo leh u sheegteen inay cunto siiyeen kumanaan caruur ah maalin kasta. Waxay kale waaxda cadaaladdu sheegtay in eedeysanayaashu ay soo gudbiyeen qaansheegadyo been abuur ah iyo liisaska magacyo been abuur ah si ay u muujiyaan cidda la quudiyey. Sida xeelalayaashu sheegeen, eedeysanayaashu waxay dhaqaalihii nafaqada u isticmaaleen isla markaasna ay ku iibsadeen hanti maguurta ah oo ku taala Minnesota, Kenya, Turkey, kuwaas oo isugu jira guryo, baabuurta raaxada, dahab iyo hub. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay in tiro aan la cayimin oo dad la xidhay, laakiin eedeysanayaasha qaarkood ayaa la sheegay inaysan haatan joogin Mareykanka.